wadaga u dhaxay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya Al-Shabaab oo ka bilowday deegaan horlo ka tirsan gobol Kiiraan dagaaladan oo saacadahan soo dhaafnay ciidamada dawladda Soomaaliya la wareegay deegaanka Muqhuri iyo sidoo kale deegaanada Shimada degmada Jallaaqsi iyo gobol Kiiraan saraakiisha ciidamada xogta dalka Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in ciidamada xogta dalka Soomaaliya la wareegeen deegaanada Shimada degmada Jallaaqsi iyo gobol Kiiraan iyo sidoo kale deegaanka Muqhuri oo 40 km u jira degmada Maxaas ee gobol Kiiraan ciidamada hoggaanka dawladda federaalka Soomaaliya ciidamada midowga Afrika AMISOM is garabsanayo ayaa dagaal horla kala kulmay Al-Shabaab deegaanada ka arimiyaan Maxamed Toona Ciilaw wararka telefishiga caalamiga Star Baladweyne